ardayda gabdhaha ah ee wax ka barta jaamacadda ku yaala magaalada Bohol ayaa waxa ay sameysteen urur ay ku mideysan yihiin oo kor lagu qaadayo waxbarashada hablaha. Waa kan wariyaha Soomaali Channel Cali Dagjar oo warkani naga soo diray magaalada Bohol. gabdhaha dhigta maxalyada diiniga iyo waliba jaamacadda bariga afrika farciida Bohol ayaa magaalada Bohol waxay ka dhawaaqeen urur ka shaqeyn doona horumarka waxbarashada iyo waliba arrimaha bulshada ee deegaanka Bohol. ururkan ayaa waxaa loogu magacdaray kulanka gabdhaha, waxaana xafladdii lagu furay ururkan kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn Cuqaasha iyo waxgarad kale. sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda culimada gobolka Sool iyo guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole. ugu horeynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Xamdi Cabdirasaaq Xaaji Xasan iyo Farxiye Maxamed Xaaj Cumar oo iyaga ururkaasi madax ka ah. faahfaahina ka bixiyay ururkan waxa uu qaban doono ururtaqaha inuu yeesho ahdaaf iyo hoolo waxa weeyaan uu jiisanayo ama uu rabo inuu qabto. waxa koobaad ee muhiimsan in lagu qabano waxaa ka mid ah inaanu sameyno isbedelnaasho iyo qabsi kalgacayl iyo jacayl ku dhisan ardayda dhexdeeda, iyo inaanu sameyno goobo lagu barto waxbarasho kale oo ka baxsan macaahidda sida madaarista qur-aanka iyo wixii la halmaamo, inaanu sameyno jallaad ama wareegtooyin ku salaysan waxaa weeyaan muxaadarood ama wacyigelin cilmiyeed oo lagu sameynayo halkii bilba mar macaahidda aan soo sheegnay. waxaan uga baahannahay culimada cuqaasha iyo waxgaradkaba dhiirigelin inay na siiyaan arrintan ugu dhiirigeliyaan, nagana maxaawatay taageeraan wixii maxaawatay ilmo. waxaan ugu yaabnay inaanu ka qaadanno macluumaad sida maxaawatay culimada inay na siiyaan macluumaad dheeraad ah iyo sidaan u shaqaynayno. anagaa deerta waxay ninka idin soo bandhignay hawsha marka waxaan leenahay insha allah inaynu ka hadla idinkana waxyaala maxaawatay dheeraad ah inaad na siisaan. gabdhihii waa aragtaa meeshay wax marinayaan gabdhihii meeshay wax marinayaan iyo meesha ay adeegsanayaan iyo hadafkooda waa aragtaan. waxaan leeyahay waxa la odhan leeyahay waa uun inaga ira tahay. waxaan leenahay inaguna aan fadhiga ka kaado oo dadkeenna iyo dalkeenna aan runtii jahliga iyo mugdi badan baa jira, habsan badan baa jira, waaogtihiin oo dacwadii mulin badan bay ka socotay deegaankan iyo magaalada, haddana qayb ka mid a magaalada aan gaarsiisnayn. feeshka calamiga Soomaali Channel magaalada Bohol ee xarunta gobolka Cayn.